magacaygu waa xasan maxamed heebaan maamulaha dugsiga sare ee aadan saaq xilligan la wareegayo waxaan 328 arday baan kula wareegay 959 arday weeyii halkaa Living Lab korba u dhaafay soo waxa iga daacadahayd oo aan u dadaalayay inaan waddankayga horumarkiisa iyo hor socodkiisa ka shaqeeyo kulli opportunities-kii ugu waaweynaa ee soo maray intaan ka shaqeynayay aan haystay waxaa ka mid ah wada shaqeyn wanaagsan oo ka helay macallimiinta ardayda guddida waalidiinta wasaaradda waxbarashada xasan maxamed heebaan isagoo macallin ah iyo isagoo maamulaba in badan baan wada shaqeynay waxaan ku aqaanaa nin shakhsiyad fiican dad la dhaqan fiican shaqadiisa daacad u ah had iyo jeer ale shaqadiisa inuu wax ku sii daro maahine marna aanan moogtay wax weyn waxba ka nuqsaamin nin dadka ay wada shaqeeyaan ay saaxiibo la ah had iyo jeer ale la tashada qiyaanu in muddo oo ilaa 20 sano ku dhow ayaan macallin ahaa waxaan ku tilmaami karaa maamulihii ugu wanaagsanaa in la soo shaqeeyey waa shaqsi hoggaansan waxaad ugu imanaysaa hadday aroortii tahayna isagoo jooga hadday galabtii tahayna isagoo jooga hadday habeenkii ilaa 9 tahayna isagoo jooga waxa uu keenay in isbeddel muuqda oo la taaban karo bulsho ahaan arday ahaan macallimiin ahaanba xagga dhaqaalaha caqabadii kulli ugu weyneyd bay ahayd oo tusaale ahaan oo kale leebka markaan dhisaynay 25,000 taqriiban ayaa lanoogu qiimeeyey taasaanu isku daynay inaan iskaa wax u qabso ku bilowno xaqiiqatan inagoo laab sayniska gacanta ku hayna ayaa waxaa dhacay COVID-19 shan bilood ayaa fasax lana geliyey waxaa kulli igu kaliftay maamul ahaan inaan gaadhigii aan watay personaalka ahaa inaan u lahaa inaan sacrifice sameeyo oon iibiyo si uu noogu socdo dhismihii laabkaasi alxamdulilah laabkii maanta waa shaqaynayaa tayadii waxbarashada dugsigana wax badan ayuu ka bedelay waxaanu dhisanay xafiiskii maamulaha waxaanu dhisanay xafiiskii xoghaynta waxaanu dhisanay xafiiskii maamul ku-xigeenka si uu meesha ka shaqaynaya iskuulkaasi wuxuu helo ayuu xitaa jeerkiisa marka qaarkood ka fangaraya iyadoo inan jirin wax faa'iido dambaa uu isagu si gooniya u helayo dhacdada xitaa cajiibka ah markii leebka uu sameynayay waxaanu ogeynay in duruufaha koronu uu saameeyey dalka xasan wuxuu ku dhiiraday gaadhigii keliya uu lahaa si shaqadii dugsiga iyo dhismihii aanu hakad u gelin inuu gaadhigiisii galo qol geed wax ku dhowaan gudaha iskuulka ka bilownay waxyaabaha kale oona soo kordhinay waxaa ka mid ah geerad fanaa sbisk sanadkiina soo dhaafay 2020 oo maanta waa meel gabdhuhu ay ku nafisi karaan oy ku nasan karaan alxamdulilah weeyi waxaasoo dhanna dee waxaan u sameeyey inuu waxa weeyaan in qaranku siduu horumari lahaa ummadnimada iyo wax wada qabsigana aan u dhiirigelin lahayn unba ahayd aad iyo aad marta ugu faraxsanahay inaan ku soo baxo shantii qof ugu sarreysay somaliland farxad badanna waa ii tahay inaan halkaas sii dhaafo oon inta u sarreysa ku soo baxana aad iyo aad baan u rajaynayaa